قلها مانكا قرمدا مذوبه يا عنا قبتين كسور وقي لحروح او كمسوله او القلده ددك لغو تهريبي ليبيا ومركي كوبا ددك واح تهريبي لغو در ليسك عنا قبتين تعالميقا ددك ليسك لغو در يا وحا كمدها فر ليبيانا او كمدي هين المدحكا هقيبا كمدا عيدا مدا الى لدى حيبا يلا بروح او دلك اللي تريا ودشي ددك واح تهريبي يا كفايدي استامان حمد ليبيا iyagoo boqolaal kun oo ruux badda mariya si ay Yurub u geeyaan. Qaar badan oo ka mid ah tahriibayaasha ayaa ku go'doonsan xarumo si ku meel gaar ah dadka loogu hayo iyagoo weliba jirdil kala kulma kuwa wax tahriibiya. Cunaqabateyntan oo ku kooban in safaaradda caalamka laga xayiro iyo in lacagtooda la xanibo ayaa ka dhalatay qorshe ay soo gudbisay dalka Netherlands taasoo caalamkuna ku taageeray. Qorshahan ayaa markii hore la soo dhigay kowdii bishii May, balse Ruushka ayaa ishortaagay isagoo dalbaday inuu dib u eego caddeymaha loo cugsanayo lixda nin. Cunaqabateyntan aan la filayn ayaa ka timid kadib markii aad looga cadhooday warbixinuu dabayaaqadii sanadkii hore sii daayay telefishinka CNN, taasoo muujinaysay rag tahriibayaal ah oo si addoonnimo loogu xaraashayo Liibiya. Jaax Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.